الميك أقوم اقو انتا ذا ديرتي كوكب دوت كوم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وخالد حسين تشامع الميكاب دوت كوم كسر دواء عشر كان اما دا وشادا وانو عتب دونا عطب كسد حاد ايه تشومتري ايه انو دونا حسابتا دوكسيه دا سري ايه فسل كو كو اما فون فو جلاسيسكا غلاسيس هادا با دا دو دونا سيديان او rmrgyosidoo knadabasd aragtaan jometrgu wuxuu ka unkomayaa boynti oo noqonaya brin oo noqonaya xariiqyo iyo sidoo kale anl oo noqonaya xalo baaardorggerega joometrigu waa ere greeg ah oo macnihiisau <laughs> yahay cabirka dhulka cilmiga joometrigu waa xisaab laamaheedu waaweyn yihiin asalkeeduna waa aqoon ku saabsan ama lagu darso qaabka shay walba wuu uuman yahay sida uu u yaallo iyo xalkuuu ka yaallo waxaanu aragnaa in shay wal oo aragnaaba uu si gooni ah ama meel gooniyah waa saamaysan yahay jometrigu waa staynta oo si cilmi ah layskugu dudubayo gaar ahaan jometrigu wax uu ka unkamaa baro boynt waa bar waa shay aan dharar iyo balor midna ma laha sidaa awgeed lama cabiri karo bartu wax waloo yaran lagu sheegaana bartu way kasii yartahay markaynu muujinayno bar dhibi ayaynu dhignaa magacaynu u bixinaana waa xaraf lagu aqoro barta u taagan elayn waa xariiq xagga xisaabta xariiq waa urur gaar ah oo bara ah xariiq daroorkeeda lama koobi karo haseyeeshee ballar iyo dhumuc midna ma laha xariiqdu waa magac guud laakiin xariiqdu waa dhowr nooc xariiq toosan oo loo yaqaano straightline xariiq googo-an oo loo yaqaano dash line iyo sidoo kalena xariiq xuudan oo loo yaqaano carford line xariiq waxaynu ku magacaabi karnaa intoo laba brood oo kala gadisan la kala calaamadeeyo loona kala bixiyo magacyo sida a iyo b ayaa xariiq loo bixin karaa waxaana loo qori karaa sumaddan A line segment waa hariijin waxaad kasoo qaadaa in laba brood oo xariiq ku yaalla la kala calaamadeeyey loona kala bixiyey c iyo d labada barood iyo dhammaanba baraha ku yaala xariiqda ee u dhaxeeya c iyo d waxaa loo yaqaanaa xariijin -chin. xariijin waa gobol ka mid ah xariiqda labada barood ee c iyo d waxaa loo yaqaanaa barbilow iyo bar, bar dhammaad xariiqda labadeeda barbilow yo bardhamaadka yihiin waxaa loo qoraa sumadan arway waa fallaar markaynu magacaabayno falaar waxaynu qaadanaa barbilow dhinac gaar ah markaa haddii bilowgu uu yahay e barta kalena ay tahay f waxaanu leenahay e iyo f waa falaar haseyeeshee e iyo f waa fallaar barbilowgeedu tahay e angal waa xagal waxaa laga yaabaa markaad maqasho inaad xasuusato xagal lugeed gacan laaban laba dariiq oo kulmaya iyo wixii lamid ah bal hadda u fiirso sawirkan wuxuu muujinayaa xagal waxayna ka kooban tahay laba fallaarood oo kale ah a iyo p iyo sidoo kalena p iyo c labada fallaarood waxay wadaagayaan p haddaba xagal waxaynu ku qeexi karnaa iskutaga laba fallaarood oo hal barbilow wadaagaan barbilowga ay wadaagaan waxaa loo yaqaanaa geeska xagasha b falaar sameeyaha xagasha waxaa loo yaqaana dhinacyada xagasha waxayna ku kulmaan geeska xagasha waxaana loo qora idaton xarafkatkutaagana waakaaaasidaanu hore u soo sheegnay xagal waxaynu ku qxi karnaa isku taga laba fallaarood oo halbarbilow ah wadaagaan xaglaha waxaa loo kala sooci karaa sida ay cabirkoodu kala kadisan tahay haddaba xagasha laysku waacsan yahay waa hal wareeg oo cabirkeedu yahay ax bqoiyo xagasha cabirkeedu ka yartahay sagaahanka digri waxaa loo yaqaanaa xagal fiiqan oo ah aqut angl xagasha cabirkeedu tahay sagaashan digriina waxaa loo yaqaanaa xagal quman <manyolus> oo ah right angle xagasha cabirkeedu ka weyntahay sagaashanka digrii kana yar tahay boqol iyo sideedanka digrina waxaa loo yaqaanaa xagal furan oo ah abtius angl xagasha cabirkeedu yahay boqol iyo sideedanka digriina waxaa loo yaqaanaa xagal toosan oo ah tang xagasha cabirkeedu ka weyntahay boqol iyo sieedanka digrii kana yartahay saddex boqol iyo lixdanka digrii waxaa loo yaqaanaa xagal daacsan argeson angles waa xaglo deris ah sawirkan wuxuu muujinayaa xaglo deris ah ee b o t iyo sidoo kalena t o g labadan xaglood ee dariska ahi waa laba xaglood oo iskarab yaalla oo dhinacyada ay wadaagaan u dhexeeyo haddaba xaglaha dariskaahi waxay wadaagaan gees iyo dhinac fertical angeles waa xaglo foosaar ah sawirkan kale ee labaadna wuxuu muujinayaa xaglaha foosaarka ah ee n l m iyo sidoo kale xagasha kale f l q labadan xaglood iyana waxay wadaagaan gees hase yeeshee ma jirto dhinacyo ay wadaagaan dhinacyadoodu labada xariiq ayay ku wada yaallaan l n iyo l q xariiqbay ku wada yaallaan sidoo kalena l m iyo l f iyana xariiq kalay ku wada yaallaan isla sawirka waxaad kuu arkaysaa xaglo kale oo foosaar ahmtrg waa xaglo isqumiya marka laba xaglood ama xaglo badan wadartoodu ay tahay sagaashan digri xaglaha waxaa laidhaahdaa xaglo isqumiya slementry angl waa xaglo istoosiya sawirkan isagana xaglaha ku yaala dusha xariiqda toosan wadartoodu waa boqol iyo sideetan digri marka wadarta labada xaglood ama ka badan ay tahay qoodigri xaglaha waxaa la yidhaahdaa xaglo istoosiya